السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصفية فارح باندي أنيجي وصول لابتي ولا القالي سؤال إسوي دي سؤال شاس نماركتي إنا أجوا وجعلان لها إن شاء الله ونسكو دي إنا نكسي ديرانين ماركتي ووكشوب أو صعدة أو ونستي كستا آذ قلبتي سؤال شا وحي أحيد كورن المها سومالية أما ددك سومالي جوغو أو دلن يرضاه oo iskuula dhigto oo wax barto laakiin wax barashadii aan maskaxdooda gelinin ama aysan dhaqankeedii laga arkeenin su'aashii la soo weydiiyey taas ay ahayd markuu waxaan isku dayay anoo ku sii dheeraanin horta kow inaan wax yar ka taabto oo aan dhahayo aan ka taabanayo xagga waxbarashada wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu cashar ahaan ma ahan waxaana usoo galaa jase su'aasha saan rabaa inaan ka jawaabo waqti yarka ah hadda haysto okay horta meel kasta joog waxbarasho markaa wax baranaysid inaa og tahay waa reasonka wax u baranaysa maxay yihiin ilmaha yararka markay yihiin waalidiintaa u og waalidiintaa og cunugan hadduusan ay kasoo bilaabin uu zad ku geenin in noloshiisa markuu weynaado uusan meel gaaraynin uu waxba qabsan karin anagii waalidiinta ahaayaa u og laakiin markii dhallinyaro aad tahay waa inaad dareensantaa waa inaad og tahay meesha u socotid waddada qaadaysid iyo reasonka u baranaysid marka horeyso ma ahan in aa iska qaadatid aad tiraahdid iskuul aa la aadaa ama asxaabtaadi iskuul aadaan oo buugi qalin aa qaadatid in dadka waalidkaaga ah ama dadka walaalaha ah ama dadka aa la nooshahay pressure aa saartid ama wixii lacagta ay kaa bixiyaan ama adigiba lacagta aa iska bixisid iskuulkii aa tagtid wixii aa soo barato buugii aa soo qaado gurigaa imaatid aa iska dhigtid ama laga yaaba inaa homogi aa wixii dhan ka shaqaynaysid laakiin maskaxdaadi ma joogto maskaxdaadi kuma focuskeeda ma saarna meeshaad tegi lahayd beri reasonka u baranaysid ilaahay subxaanahu watacaala horta maaragtay aa naftaan haygoora bixiysid laakiin waxbarashadi maxaa meesha u tagtay inaa meelka gaartid inaad ma aragto maxaa horta wax u baranaysaa kow su-aasha qofka because dadka waxaa u badan aniga aan su-aashaas ka cabiran lahaa waxay tahay waxbarashadi waa tagtaa buuggii waa soo qaadataa guriga kusoo noqotaa waa dhigtaa imtixaan ama gal ama baas laakiin logic weyn kuguma jiro ah oo sawirkaas ma kuu muuqdo waa inay kuu muuqato sawirka maxaa ka dambeeya waxbarashadaas hadda for example haddii aad ma aragtay arday tahay oo college ama jaamacad aa iska soo qortid oo wadamadan aa arkay ama wadankeena isku mida yihiin waxay ku tusinayaan modelka ah wixii ay kaa expect garaynayaan bilowgiisa ah iyo dhammaadkiisa meesha wixii aa kala bixi lahayd soo adiga marka waxaa lagaa rabaa dadka dhallinyaradaa la hadlaya waay waqtiga iskaga qasaarinaysaa waqtiga iskaga luminaysaa wax aadan ku aadan ogeyn meeshaa ma aragta waddadii aa mari lahayd meeshaa ka qaadi lahayd directionka u socotay ma ogid laakiin buugii qalinaa qaadatay maskaxdaadi waxaa ku jiro hebel iyo hebel ama meel isku raaci laheedeen maskaxdaadi waxaa ku jiro hadallo kale oo aan ma aragtay ku saabsaneen waxbarashadaadi aan ku saabsaneen maskaxdeennana ogow dhanka waxbarashada dhanka languageka gooniya u leedaa qaabab waay laakiin waxbarasho markay timaada aa baranaysid waa in attentionkaaga uu yahay in oo focuskaaga uu soo jeedo focuskaaga hadduu wixii usoo jeedo wixii uu kuu qabana uu kuu xasuusanaa laakiin haddaa focuskaaga aad tiraahdid waxbarashadii waa rabaa laakiin focuska aadan gelinin waxaa kaa qaadanaya waxyaalihii kale dariiqa aa soo martay waxaa laga yaabaa iskuulka inaad tagtay casharka aa soo qoratay intaa meesha joogta maskaxdaadi ma joogtabo ama fuli maskaxdaadi wa u joogtay casharkii waa qaadatay maskaxdaadi wuu galay si degana ma aragta u fahantay waa kasoo dhex baxday suuqaa soo maraysaa waddadii intee wax oo distractiona martay marka intee waxaa kaa hor imaaday oo aa gelisay sida g b s-ka waa socotaa wax kalaa kuu galay waa sii socotay wax kalaa kuu galay intee waxaa marka kuu galay maskaxdaa marka maxay qaadi kartaa waxay xasuusan kartaa haddii wixii ultimate goal aa u samaysay aad tiraahdi waxaan waxay yihiin waxaan rabay inaan gaaro reasonka u sameynaa marka ani waxaa dhihi lahaa ardaydaas kow buugii qalinka intaadan sii qaadin isweydii su-aal isweydii insha allah hadduu ilaahay subxaanah watacaala i gaarsiiye dheh waxbarashadan inay saddex sano camal igu qaadanayso
outcome ka aan kala bixi doono maxay yihiin, reasonka u baranaa maxay yihiin, maxaa waqtigayga u dhumiya oo subax kasta usoo baxaa, maxay taha waxa aan rabo inaan benefit kaga samaysto oo meelka aan ka gaari lahaa. Su-aashaas haddaa isku xirtid, meeshaas waxaa ku rajiis garaysay adres, adreskaasa kuugu haynaayo meesha kuu ahaanayo. Markastoo eesa maskaxda distraction soo gasho, adreskaasa xasuusanaysaa in adreskaasa u socotid oo adreskaas waddadiisa aad taqaanid loo mari lahaa. Laakiin haddaadan adreska aad aqoonin oo waqtigiin adigina aad iska qaaday, macalinkii waqtiga aad ka qaaday, waalidkaaga aad waqtiga ka qaaday, ama adiga nafsadaada oo isleeda fuujur samayso waxbaro meel ku gaar aan iska qaaday, timekaaga iska qaaday, energigaaga iska qaaday, oo haddana aad leedahay intaasa wax baranaya waxbaan rabaa inaad gaaro, kuma suurtoobeyso. Waxbarashadaasna ma ahan waxbarasho hor u soconayso. First ogow waxaa u rabtid, reasonkaa u rabtid, waxa kugu riixayo maxay yihiin. Taas haddaa ogtahay wax kaa hor istaagaya ma lahan, waxaynu kuu noqonaysaa xusuustay kuu gelaysaa. Inta distraction u fiirsa, hadda fiiri how many, ani dhalinyarada soomaaliya keliya ma dhihi lahayn, waxaan ku arkay halkan xitaa dad joogo oo 5 sano 6 sano buug qaadanayo, college ku sii socdo, waqtigii iska qaaday, ilmahoodii iska dayaca, ilmihii ka tageen, maxaa kuu soo haray nafsadoodii waqtigii maaragtay ee siin lahayn ka qaaday, macalinkaas kuu imaanayo lacagu kugu qaadana, laakiin niyad inuu dhismo tuuro, wuxuu rabaa wixii uu ku baray inaad berilasu istaagtid oo hortiisa uga jawaabtid. Sababtoo ah qofka wax baraya waa dareemi karaa, wuxuu rabaa inuu arko natiijo, inuu arko. Haddii maalin kasta ay soo horfariisatid oo natiijana aad helaynin, anigana aan arkaynin wixii aan baray, sababtoo adi waxaa isleedahay macalimadaa lacagay qaadataa, what do I care inaad meesha usoo fariisatid ama macalinkaa lacag u qaataa. Yes, macalinka lacag u qaataa, wuu kusoo ag fariistay wixii sidii uu kuu deliver gareey, uu kuu sheegay, adigii ma qaadan, adina waa imaataa waqtigaas ka qaaday. Laakiin waxaa ogaataa macalinkaasin inuu ku dhibsanayo, uu kasii jeclaan lahaa arday oo wixii uu baro maaragtay wixii uu baro uu lasoo hor fariisto uu kaga baxo. Maanta haddaa hal safxo oo qur-aan aan ku siiyo oo aad haddana iga tagtid oo beri igu soo noqotid aad tiraahdi ma aqaani, haddana beri dambe igu soo noqotid haaf aad kasoo baxdid, aniga olaake inaa maaragtay wixii aan kuu deliver garay inaad si toos uga soo baxdid. Marka wax walba markaa sameynaysa biniya, rasuulka sallallahu calayhi wasallamna wuu noo sheegay innama alacmaalu biniyaat, wax walba niyadday kusoo baxaan. Haddaadan waxa biniya u sameynayn oo intention uu kaa ahayn, action kasta oo aqaadaysid inuu intention leeyahay waay. Waxaana loo dhahay intention inuu lahaada xikmad weynaa ku jirto. Xikmadaasna waxay tahay in adres uu kuu noqonaa meesha uu kuu galaayo, in ay kuu noqonaysa meel xasuusta kuu heyso oo beri markaa weeg noqotid, sababtoo ah maalin kasta ma noqonaysid active. Ibni aadana tahay maalin waxaa leedahay maalin aa hoos u dhacsan tahay oo niyadaada ma aragtay ee qabowdahay ee waxba rabid inaad samaysatid, maalin aad tahay qof wax raba inuu qabsado. Marka waxaa loogu talagalay intentionkaaga geli, reasonka loo dhahay in intentionkaas uu kukiciyo, markastoo dhulka aa ku dhicribto intentionkaas uu kusoo xasuusiyo oo derbiga aa ku dhijo aad tiraahdo okay, maxaa waxaan u bilaabo inaan sameeyo, maxay ahayd first place horta daa rab inaan give up sameeyo, ama haddii aan ka caajiso maxay ahayd reasonka u sameeyo. Reasonkaas inaad xasuusatid oo u istaagtid oo kabacdi aad ku dhameysid. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin anoo kusoo dheeraanaynin, su-aashaas aan ka jawaabay. Jazaakum llah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.